الرحمن طيب محمد عبد الرحمن ان ارت وغورين مغالدا هرغيسا حقا كا نوشا هرغيسا وحان كانول هي ان شعب كا حقا محك كبدا دنيدا ايا اهينا الله سبحانه وتعالى او كلا دوي مخلوقيسا كويس ودمايستران يا قار كلا ديمان وابورو غارا تاسيا لو كليا عبد الرحمن وا ويل كا دوان ددكا عاديغا اسغو له معجيسو ينو غارا sida daweynta dadka iyo arimaha yaab galiya dadka ku dhaqanaga gaarka iyo jaarka Cabdiraxmaan waxana xusid mudan in Cabdiraxmaan ilaa iyo markii uu dhashay aan ilkihiisu ka dhicin isla markaasina ilkihiisa waxba ku soo kordhin haday noqoto ka horeeyo ka dambeeya tan ayaa dabiic u ah in qof kasta marka uu koro ay ka dhacaan ilkuhu laakiin Cabdiraxmaan ilkihiisa ayaa kuu ku dhashay la maanta oo uu yahay wiil dhalinyara hadaba Cabdiraxmaan oo ka warwareega waraysiga warbaahinta ayaa ay suurta gashay inuu kula sheekaysto hotel xaraf ee magaalada Hargeysa man tayib maxamed aad raxano aan horta ugu horeyn magaalada Hargeysa xagaad kaga nooshaa Hargeysa waxaan ka nool yahay aan shacabka xaga max kabada way yaan ku nool yahay aniga hooyo dhamaan xaafada aan markii aan dadka soo wareystay waxay inta ugu badan ay yiraahdeen waxa loo yaqaan wiilka mucjisada ah aan bal ka waran arrinka waxa lagu bixiyay aniga ka bacali waxa lagu bixiyay aan qasabad baheed jirkan baa ayaa wateen ku yidhi dhaamiya qasabadii kabacdina waxa ku yidhi dhaamiya kabacdi waxay dhaheen jirkan ku yidhi dhaamiya waa watay kabacdi waxa ugu yidhi waxa ku yidhi ii dhaami kabacdi waxa waxan ku dhaaminay ma jirtay cisho markaas ku yidhi saaxiibii dhaami waan watay ku yidhi dhaami kaas uu meey cisho cisho iska cisho markaas ku yidhi waayay waan cishinaya qasabadii kabacdi markaas aan soo dhaqay ba way istaagtay kabacdi qasabadii markaas istaagtina kabacdina anigu haadana markii wiimid waxa ugu kaale qasabada quraan ku tuf waa tii istaagtay way aan waan qasabada waa tii istaagtay imkana ku dhaamin qasabada quraan ku akhri kabacdi qasabadii si aan u haato muddo ahayd ku yiri ilaahay waxaan ku ilaahay ha furan ku yiri waxaan ku yiri ilaahay aan qasabada hala furo hala gaajiyo kabacdi waxay u yeeleen kuu shaqaalaha ka kamid ah kabacad markay u yaareen ku yidhi kaalaya way imaareen qasabaday fureen qasabada markay fureena mulac baa laga helay mulac ha way mulac waxa weeye een taawadayaal mulac hadaan idin fasiro waa xayawaan een mulac kamid xayawaanada xamaaratada ah een waliba mulac ma waayo magacyo kale loo yaqaan af Soomaaliga marka la sheegayo een inkastoo inaan af Soomaaligiis ayna hada kelmad kale oo mulac lagu yiraahdo inaan garanay balse waa nooc kamid xayawaanada yar ee xamaaratada way ka bacdi qasabadii wala furay waa aan ku shaqo ku lahaa ayaa la geeyay ka bacdi way fureen qasabadii way eegeen mulac bay noqotay ka bacdi waxa lagu yiri waa mulac ismu noola mulac may u dhimtay way waxa aan mulacan qisa weey markaa waxa sheekeen maxay ku timid ugu horeen waxa la yiri inaan ayaa naay mid oo yiri tirkan biyaa dhaamiya ka bacdi waan diiday inaan wax ku jira biyaa ku dhaaminay wax ku dhaamay ma jirtay soco inanku waa adiga inanku waa aniga way ka bacdi anigana way yareen way sidiba sheekadi ku dhacday way ka bacdi maalmaha kamida qasabad maalmaha kamida xabdan joogay meel bayaan u socday meeshii markay u socday walaahay iyo aabahay dhamaan xabta joogeen ka bacdi waxaan ku yiri meel baan u socday fasaxa ka bacdi waxay dhaheen meesha u socotid waxaan ku wadaa meel baan tagay fasaxa way diideen saa ku wadaa ka joogay wadaa meel baan u socday waan haabsaame waa fasax way diideen ka bacdina way dhaceen way xanuunsaneenba taas waa waxyaabihii lagugu bixiyey wiilka mucjisada ah waxaa jirta magac kale oo aan maqlay oo ah khidmo maxaa lagugu bixiyey khidmo aniga isku bixiyey khidmo waxa weeye waa adaa khidmo walba haa shaqada weeye khidmo haa xagga waalidka ducada waa kano taasi waad iga sheekaysay waxaad ii sheegto kale ama lay sheegayba dadku siday aan markii hore adiga kugu soo helay Cabdiraxmaan in sidii aad u dhalatay ana ilkuu kaaba dhicin ba bal arrinka iga waran isaga ilkuu meega dhicin waa sidaan ku dhashay weeyaan kabacdi ilkii waa ku dhashay marka ilkii waxay imka iga dhacayna ma jiraan way ka bacdi marka ilkii waa dhammaatum ilkaha waa sidii aad ugu dhalatay
مكيل كهاسي وا كويات كل ذاتي إيه نظرت كتوسية هادو يريري وي يريري عاد بي وجه يريري بركة الكبريس يمن مقاعدنا عاسك لفت كده نقول ماي مقول يران انتو البلد واحد يقول يران خدمة وي ما الملك بعد واحد شرتي أنا قبض المرة يا يا قارس مسح من هيك كل هوي محاكل حاجة كسيف دي كبع عن كارد حقله دد بان أركي ولي بني منا داوي سبان أركي وأتقرن كده داوي شيء بني منك هل يلا با شيء كده دي بيكون غصع نمنك كبعلي نمنك وان صاري قرآن بصاري نمنك قرآن بصاري عشان وان أطفي تحليل وان كل وكا عباس مريه ستري بقول هاي كعافية كبعلنا معنا كم إذا أنا ما يرسو على أيام كل مسح من أيام كل صاحب هو يمحاكو دعه حقا في اللي دي مكسوي هو يوي بكتاع ويحولي دختر كستار كسكو يال مال كستار كسكو يال ولا سو مري سلامتي كبعلي أنا كل حافتك هذا الجي سيري بحافتك كنت جي ويب بكتي وتشيفتي عشر بعور أطفي تحلينا وأطفي كبعلنا وعقول هو وكا عب اسمره كبعد ما ان سلامتي لهي وعافي عفمد بو لهي سي ان محمد ويل واحد شري لا سو حلي او تاكسي لا او مركاسي عدد غدويسه بنيكا قسي سي غير نو محمد كبعد محمد لهي وعافي كبعد محمد نوا ان ويمد كبعد تحليل ما ودي كبعد ويمد مركا و خولي مكان وعفاد قبا قافر برنا مكان وي إيه يمكن ويتشوغان أحمد محمد محمود أحمد كوبي تلفيشك بطعس 24 مقالة هرقسة.